Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Jaba TV ee xaruntiisu tahay Helsinki ee waddanka Finland. Qodobada aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto Ciidul Fidriga looga dhawaaqay. Wadamada kale ah Soomaaliya, Kenya, Ethiopia ayaa laga arkay bisha Soonfur. Sidoo kale waxaa ciida looga dhawaaqay wadamada Jarmalka, Austria iyo wadamo kale. Waxaan hadda ku hormaraynaa muuqaal laga soo duubay dad arkay bisha Ramadaan oo ku sugan gudaha Soomaaliya waraysi lala yeeshay ee daawasho wacan. الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اللهم ما تسكر سبحانه وتعالى أنا وحل إلى هذا شيخ برع على الصلاة وحانها مدح عريمة دينتي عدالة تجمد الدولة قدو إلهي ما تسكر عاو حرادين إني بشي حرادين إني بشي soonfur baan raadinaynay ilaahay baa mahad iskale bishii waxaa lagu sheegay laba tuulo oo magaalada doolow ka jirta dhanka beled xaawo mid ay u jirto magaalada 13 kilomitir oo waxaa la yidhahdaa tuuladaas unaa baa la yidhahdaa 3 nin baa ka aragtay tuulada kalena waxaa la yidhahdaa surguduud waxaa ka aragtay 2 nin baa ka aragtay tuuladaas hore oo una la yiraahdo 3 nin oo ka aragtay masaajid bay ku tukadeen markay ka soo baxeen bay arkeen way istuseen saasay ku arkeen ayaga labada nin oo kale oo ku aragtay tuulada la yiraahdo surguduud ka aragtay islama ayna joogin aad bay u kala fogaayeen ninba meeshiisu ka arkay dhamaantoodna waxay noo sheegeen markaan waraysanay qof kasta wuxuu noo sheegay muddo 10 daqiiqo inay arkayeen u muuqatay oo si sax ah u arkeen bay noo sheegeen waxay kaloo xataa noo sheegeen qaabkay u taalay iyo qaabkay u dhalatay siday ahayd inay dhanka tukadka xagiisa inay u qalloocnay bay dhammaan isku raaceen raggaas waxayna ahaayeen rag culimo ah oo la yaqaan ayay ahaayeen rag kale waliba culimo meesha joogay ayaa noo sii taskiyeeyay ragga iyaga waxaan dalbanay in naloo keeno halkaan baa noogula keenay haddadan weynala joogaan meeshaan ku waraysanay waxaa noo caddaatay marka arrintaada inay xaqiiqo tahay sida ayaana ku qaadanay waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed arrinta ayada inay ku qancaan saan ugu qanacnay oo qaataan ayaan maartay إن شاء الله ويانو شيغينا وأرين صوغن ويا أرين تايدا ومارتي أن صوغني ونسف عن أبارني ويا أرين تايدا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد الحمد لله إله ما هذا سكلا وحال إله ذا الشيخ بدر الشيخ محمد شيل وحان كميدا هاي علماء الدولة الدولة وحان ضدك مسلمين تعانوا حقيقتنا بشي وحال لغا أركي تولي يرى أكتر ندعا لبي 8 كيلومتر نوجرتا يتو صدح يتو من نوجرتا شنن أيام مركا وحوي كأركتي تولا وحا كأركي 3 nin baa ka arkay tuulana waxaa ka arkay 2 nin baa ka arkay xataa waxay noo sheegeen qaabkeedii intii maanaan ku daynin waan taskiyeynay waxaan u diray rag culimo ah oo meesha marka waxaan la degan raggii waxay noo sheegeen raggan rag mucallimiin inay yihiin qaar inay marka waxaan dugsiyo ay dhigaan ay dhigi jireen qaar waxay marka waxa weeye inay tahajjudka ay tukinayeen qaar inay xir yihiin sidaas marka waan ku qanacnay waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta ah inay bari sidaas marka waxa weeye ciid ay ku tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacaygu waxaa la yiraahdaa Axmed Shaagaabo waxaan deganahay tuulada una galabtii markii salaada maqrib aan tukaday ka bacdi masaajidaan ku tukaday banaankan soo baxay yaa bishii Ramadaan yaa oo soonfurka hadiyaan arkay marka alxamdulillah hadda doolo waan ku suganahay degmada doolo culimada iyo hay'adaha la jooga bishii xaqiiqdeeda ana arkay anoo Axmed yaa arkay anoo dad 3 ruux ah yaa si fiican yaan u aragnay yaa hubno haddana magaaladan ku suganahay waka وأنا يونس أحمد قريها وحان كسوغا وحان جوغا تولada suurguduud galabta maqribki bishii soonfur baarka waxay u jiiftay dhanka tugada u jiiftay ana arkay nin kale ila joogay inaan tusaan damcay waa tusi waayay bisha laciif bay ahayd aad bay laciif u ahayd dhanka tugada u fortay labada xidig bidixi ka jirtay wayna ka hooseysay marka bisha soonfurana arkay ana hubo
anaa aho bisha faraan arko ciid waa berri hadii insha Allah. sidoo kale waxaa ka hadlay culimo badan oo sheegay in maalinta sabdiga ay kow tahay bisha Soonfur waxaana ka mid ah culimada Sheekh Umal Sheekh Shibile iyo dalladda culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradda diinta waqaafta. go'aankan dambe ayaa wuxuu yahay berri oo sabti ah inay ciid tahay bisha Mayna ay tahay 23 ayaa ciid ah. Ramadaanna maanta Jumca baa ugu dambeysay. meelaha laga arkay haddii aan wax ka tilmaamo oo aan sugnay waxaa ka mid ah ilaa 3 meelood oo ka mid ah gobolka Koostiga muxuu ahaayay countiga Kwale County meel la yiraahdo Kulanze oo hoos tagta iyadana meel la yiraahdo Kinango ilaa 4 ruux ayaa laga xaqiijiyay 7 ruux bay ku arkeen laakiin 4 ruux baa laga xaqiijiyay nin culimada kamid oo Sheekh Rajab la yiraahdo saaxiibnahay ayaa ka xaqiijiyay ayaga laftooduna waxay yihiin iyo dad lagu kalsoon yahay inay yihiin iyo sheekha xaqiijiyay noo soo sheegay. meesha labaad sidoo kale Koostiga la arkay isla Kwale County kamida waa meel la yiraahdo fi Gurungani baa iyadana la yiraahdaa iyadana 2 ruux baa ka arkay iyadana waa la xaqiijiyay sheekha isagana soo xaqiijiyay wiilasha arkay iyo dadka yaqaanay iyo dhammaan isaga macluumaadkeedana soo siiyay. Sheekh Rajab oo macluumaadka bixinaya waa nin culimada reer Koosti kamid ah anigana si gooni aan isu naqaano shakhsiyan. waxaa ka mid ah meelaha laga arkay Kenya gudaheeda gobolka ama countiga Mandera magaalada Ramo ayaa iyadana laga arkay ka sugnaatay nin culimada kamid oo la yiraahdo Sheekh Ahmed oo imaamka masjidka Hidayah madrasatul Furqan masaajidka Hidayah imaamka ah madrasadana mudiirka ah oo yani Ramo isaguna ku nool Ramo ayaa soo xaqiijiyay inay 2 ruux ay magaalada ka arkeen 2 nin iyo haweeney iyo ilmo yar. 3daasba wuu u tagay wuu ka soo xaqiijiyay waana dad uu yaqaan sidoo noo sheegay oo balwad lahayn oo ahlu salaad ah oo lagu kalsoon yahay. magaalada Ramo ee Mandera iyadana sidaas ay uga sugnaatay bishii in caawa laga arkay. qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa laga cilaamiyay in ay ciid tahay. imaamka masjidka Al-Nur magaalada Kassel ee wadanka Jarmalka ayaa sheegay in ay ciidayaan maalinta sabdiga. alxamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. دمان ولا الله مسلمين تا سومالي دا كنول ودنك جرمالكا جارهان مقالة كاسل وحنو ويسينينا بريتو او مالين سبتية تاريخ دونا الكوباقن تاي كودا بيش شوال كن أفر بغلقوية أفرتن هجرية دا أما 23 بيش شناد 2020 إن مساجدك النور مقالة كاسل صلاة عيد لغو تكن دونا هدي الله يزمين إن شاء الله تعالى سيدا هرم لو إعلاميين 3 قيبوت كو تكن دونان قولada ugu horeysa waxay tukan doontaa 6da qolada labaadna waxay tukan doontaa 7da subaxnimo qolada saddexaad ee ugu dambaysa ay 8 tukan doontaa hadii Ilaahay idmo insha Allah taala waxaan ku salaynay inay berito ciid tahay فيديوهي أي صادقين الشيخ محمد عبد أمل حفظه الله وغفر الله ذنبه الشيخ محمود شبلي وآد أقرانا إنسان وحكنا كسليني مساجده أيضا ودن كجرم الكويا لا سيد مساجد كالصومالي دا مقالة منشن أيضا بريتو وحي إعلاميان إن تمالين عيدة وحكنا كسليني ودن كأوستريا ونلاعه درسكا إمام كود الشيخ عبد الغفار وحصاد لجي إن بريتو مالين عيدة تهاي
sida aawadeed waxaan leenahay soomaalida ku nool Jarmalka gaar ahaan magaalada Kassel inta oo la socda berito waan ciidi doonaa haddii alla idmo insha Allah taala waqtigana aan ilaalino masaajidkana insha Allah taala qof walba oo imaanayo waa inuu hore u soo qaataa sujaayidiisa iyo salliga uu ku tukan lahaa sanxirkiisina waa inuu soo qaataa mundishudsihiisi waa in caruurta aan keenin masaajidka waqtigana la ilaaliyo wixii ka dambeeyay 8 qolada ugu dambaysa markay tukato masaajidka la xiri doona haddii Ilaahay insha Allah taala ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyada ciida u diray shacabka Soomaaliyeed uguna baaqay in ay muujiyaan taxadar ku saabsan coronavirus hadaladiisa waxaa ka mid ahaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد ونكسن waxaan ugu hambalyeynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabadan barakeysan ee Ciid Fitriga Allah waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudanay intii lagu jiray bishii barakeysnayd ee Ramadaan munaasabadan farxadda leh ee Ciid Fitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxad gelinta dadkeena tabaalaysan ka shaqeynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo midnimada iyo wadajirka kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka walaalayaal waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakeysan ee ciida ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeena ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqeynta laamaha caafimaadka si buuxdana ugu hogaansano talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeena